waata ida wadayaal wali waxaan ku guda jirnaa barnaamijka hadiyad dad kala socotaan shaashada Stan TV oo taabagelinayaan shirkadaha lamaanaha Safa Group iyo National Electronic kusoo dhawow barnaamijka hadiyad shaashada Stan TV wandhaway dhamaan dadka waxaan leeyahay ciid wanaagsan ardayda jaamacadda IU iyo bulshada Soomaaliyeed baan salaamayaa Soomaali garan marka wandhaway magacaaga waxa la yeeyay Amiin Saxane Haaruun dhakaweyne abaan dhigale waatay abwaan ciid wanaagsan ummada Soomaaliyeed la waxaan leeyahay ciid wanaagsan halkan waa Stan TV Soomaa Stan TV reedda ka weynaa leeyahay Soomaad marka filigaan salaamayaa soo dhawaada halkana baqtiyana siyadi ayaa anoo hadan gaariga baqtiyana si weel hadda baan jiidanaya run baan idin sheegay Stan TV inaan isku dhicin waatay su'aalaha waxa 32 ilaa 50 su'aalaha 32 ilaa 50 ha taa nambar qabso taa waxaad ii soo bixisaa asmaad garan taa ugu adag soo bixi badii taa ugu adag jawaabaha raadinaya waayahay waxaad ii soo qabataa mid la soo qabanayay hay waxaa ku siinaa su'aasha 33 33 baa inagu dhacday ardayda ayaa way jaamacadda 33 ma laynoo soo saaraya ardaydii meel joogan bariga way dhacday iska hayday imtixaanka dushkanta qaateen dagaalbay ta 33 baan ka jawaabaynaa hadii ilaahay amarkii ay saan soo skuubaan maxaa ku qoran waxa ku qoran sheeg dalkii lagu qabtay koobkii adduunka ee kubadda cagta sanadkii 1970-kii 1970-kii waa iska wax fudud adduunka intaad laga leeyahay su'aal ka fudud ma soo marinba Soomaad garan wax kale baanu kama shaqeeyay sports baan ahay number 7 ka ciyaari jiray Soomaad garan ninkii la yiraahdo Diego Armando Maradona ninkii la oran jiray ma garanaysaan ruuga maartay inuu ka dhaawacan yahay aniga u dhiga shaafto runtaan idin sheegayaa 1970-kii waxaa lagu qabtay waa la wada garanayaa Soomaad garan iga leexan ku leeyahay Soomaad garan aniga sheegayaa aniga ii daaya Soomaad garan waxaa lagu qabtay iigaadi wax yar aan badhankan xidhe waxaa lagu qabtay 1970-kii koobkii adduunka waxaa lagu qabtay joogur iga leexan ku leeyahay wadanka Jarmalka lagu qabtay haddaad ma yatiraan dagaal baan ka xidhe wadanka Jarmalka Jarmalka ma hamiyaa iga leexan marka maya may war ma waan garanay in dhacday isla wadaa aan waan sheegay in dhacday isla maamiyaa waa ku salaamayaadi su'aasha dan garaway way iska tagayay waaye laakiin waxaad leedahay inaad bulshada tiraadid ciid mubaarak haddana su'aal kale waan ku weydiin karaa su'aal kale tu kale weydiin ciid mubaarak soo dhawaada ciid mubaarak ciid mubaarak su'aasha sabto iga yara hoos baxday baan la leeyahay hadda laakiin waxaan waa inay yaba tahay waaye abwaan iga qaado waan ugaa waaye abwaan ana ku weydiinayaa su'aasha su'aal kale la igu bedelay ii jooga tu kale la igu taa hadaan garo waayo sun baaban cabayaan haye waaye waxaad sheegtaa fanaankii ugu horeeyay ee Soomaaliyeed ee heesa te guduud carwaye yahay ya aga guduud carwaye yahay guduud carwaye yahay ha waa la wada yaqaan jawaabtaadu la saxsan tahay gaariga maqtay la siibay guduud carwaye yahay waxay waliba la yiri guduud carwaye guugii la arkay baa laga gashay gaariga waa tahay daawadayaal abwaanka su'aashii aan weydiinay waxay ahayd fanaanka ugu horeeyay ee Soomaaliyeed ee heesa wuxuuna sheegay inay ahayd guduud carwo su'aashiisuna way saxsanayd guduud carwo waa la wada yaqaan inay tahay fanaanadii ugu horeysay ee heesa ee Soomaaliyeed ee heesta hadiyadana waxa kugu soo deeqay waa shirkadaha lamaanaha Safa Group iyo National Electronic. Abadan aan iska leeyso ma? Haa adaale. Oo maxaad igala hadlay? Kulli adaale. Igala hadlay. Wadmaasantahay. Waa adiga abadan. Haye. Waa tahay shirkadaha lamaanaha hadiyadu ku siiyay waa Safa Group iyo National Electronic. Shaashadan laga wareysanayo mise su'aal lagu weydiinayo waa Stan TV maxaad leedahay shirkadahaas isku xiran? Waxaan leeyahay soo dhawaada waa a kind of qalaad waxa lagu yiraa a kind of civilization amba nooc kamid ah ilbaxnimada in Safa Group iyo electronic maxay ahay national electronic baa la yiraahdaa
korontada ruuxay qabtay iyaga uu imanayaan Soomaa. Waayay waxaan lay soo dhawaadaad bad maadsantiin waxaad ka qayb qaadatay ciida umada Soomaaliyeed maanta waxay isugu timid meeshan oo kamida meelaha umada ku ciideeyso aad baan u faraxsanahay muhiimadu in la helo alaab oo ruux qaato waxa ka sii weyn nashaadka isdhexgalka iyo isimaadka dhalinyarada iyo dadka caadiga ah iyo qoladanada deexoogaa daadii dhexay Soomaad gar marka waxaan lay soo dhawaada labada shirkadoodna waxaan leeyahay afka qalaad waxa lagu yiraahdaa go forward xagga hore u socda xagga hore u socda ha marka aad baan ku salaamayaa anoo ku salaamayaa bana maadsantahay